waxaa laga deerinayaa xaaladda barakacyaal hor leh oo dhowaan soo gaaray kaamka waasharow ee magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaasha xaaladooda nololeed ka hadlaya. Waasharow markii uu meel roognay ba codka san lahay dadka anigu waan qabada lahay oo ilaa haddana waan ku ahayn heba codsadaana inuu isa walmi qabada iyadoo ka shaqada leh inay dadku gurmad aan sameeyaan codsigaasa daraan. Taasna ku baahna maamulka koonfur gobol dowlad koonfur gobol ee iyada taasna codsadaan codsiga daraano kaasa. Yoonaytay meel araysi bi yoonaytay baad ninka daryoom joogaha walaalkaan dhaha galnay hatta meega hamiga inta bariinay duureed walaalkay un dhaha galnay walniin qowdona nooloyo fada mana dheehe waa kun hakroornay un haan un hatta jirna bu walan ka boogdaan male jirgaame maqamna surfiya naftiriyo walla hak usoo dhawaay wal un hatun haysno un hatun wal ka karsadaan male wal un hatun wal ka karsadaan walaal muslimno un hatun inta dhaagalnay surfi surfiido iba ku baa ku nana si ogladan wal ka karsadaan nana si lay ma wal un hatun lu koyno un hatun lu kahan male an wal un hatun ka siyad nu ga qawsho su gambe wal weydiisan in ka bahi wal beera la taha haa beera la ta jiri male abaar sitti do ko amak ban do se wal muka ban aqan indri baan qay on yone bay han galan meeli wal khalo se se ro ko ni anta ko ni ko tum kan anta baryan awladun hawad ni sin aftan hawad ni maru ta la kufi kan aw se dis se kan aw se indri baan gari hal la kufi hadare er wani se indri na hay madung ni gar garo fadan gudoomiyaha kaamka waasharow ayaa baaq u diray dowladda iyo shacabka reer koonfur galbeed inay wax u qabtaan dadkaasi. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa u mahadceliyey oo dadkaasi booyad biyaha ugu deeqay xilli ay u baahnaayeen. Reer ilaa nabaaxidun degmooyinka dad iska dardaray ahni barkacy ka jiran dad boosaasi ku kooy ilaa meelar gaalkacyi ku kooy oo dhibaatay doogu gaalkacyi ka dhiyaasi dadaa ka dhiidi yanin kooy un maamul ma ku sidaane aanu ku bayno ma ku sidaane in ugu taas oo ee ka rafaadsan hanu dheerta dheerida waa sharuubey ila dhibban ka jira dhibaato miyaal kaam oo faan wali dad ee baraka ay roo wal ilaahay le goorado demay falaan isiin ba araga haytan wala un ku weerni saxaafad un ku weerni dhibaatadan in ii sheegan ilaahay wal un qowdu qoro wal un hadduu qolku qowdu qorna ma maamul ka may fadaana in walniin ku qabada dhibaatada dawladda koonfur galbeed dhibaatada yaala dawladda koonfur galbeed intii eed walniin ku qabato fadaan waana niin kooy hay'adu samafalka in niin kooyan aragan wali dhibaato inta ka jar biilaanta hooylaanta wali yaala inta aragaano walni kala qiibsadaan yaan baahanna dhibaato intu muwoodas arradii maaha ka dhiiday baaha oo iid baaha deengiin mutumay waahan baahi hagali dhibaato kale dheer walle horanka daramahay kulli meeli walyaal wal maamulka degmada Baydhabo ayaa xilligani u muuqanaya kuwa wado dadaalo wax loogu qabanayo barakacyaasha xilligani soo gaaraya magaalada Baydhabo. Xasan Kulmi Afra, CNA TV, Baydhabo.